magaalada boosaaso ayaa maanta laga dhagax dhigay dhisme guri maxkamadeed oo ay ku wada shaqayn doonaan garsoorka iyo maxkamadaha gobolka bari. Dhulkan laga dhisi doonaa aqalka ayaa ahaa dhul ay dadweynuhu ku ganacsadaan, islamarkaana horey loogu sheegay inay banneeyaan ayaa ah dhul iminka u diyaarsan in dhismahaas laga dhiso. Waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, guddoomiyaha gobolka bari iyo madax kale. Maanta halkan xafladda aynu ku hayno ee dhagaxdhiga aan samaynayno waa arrin muhiim ah, muddana aynu sugaynay, kana mid ah guulaha dowladda Puntland waxqabadkeeda ay tahay in lagu daro mashruuca kan ama dhismaha kan. Lacagtiisa sidii wasiiradu hore sheegeen waxaa ku deeqday EU-da, waxaana fulinaya UNOPS oo iyadu kontraktiyada bixinaysay. Kontraktigiina hadda waa bixisay. Muhimadduna waxay tahay in la bilaabo, haddii aan laydmo marka aynu dhagax dhigno horey laga bilaabo wiigan gudihiisa hadda aynu ku jirno. Waa arrin muhiim u ah arrintani garsoorka iyo maxkamadaha, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo runtii muddo maxkamad la'aan ay haysay, ama meesha ay ku taallo dhisme maxkamad la'aan ay haysay, ama meesha ay ku taallo ay tahay meel runtii aan munaasib ku ahayn maxkamaddu inay ku shaqeyso. Maxkamaddani laba qaybood, laba fays ayay ahaanaysaa. Hadda fayska hore oo badan ayaa la dhisayaa. Halkan aynu taagannahay maxkamad qurux badan ayaanu ka soo bixi doonta inaynu ilaashanno oo garsoorkii iyo maxkamaddii iyo maxaan ku yidhaahdaa dadkii ka shaqaynayay dhismaha quruxda badan ee meeshaa ka soo baxaya siday tahay inay uga soo baxaan. Sabadatan quruxda badan oo farxadda leh oo la isugu yimi oo ah dhagaxdhigga xarun ay yeelan doonto garsoorka gobolka bari oo ay dowladda Puntland gaar ahaan wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo garsoorka ay waqti badan iyo juhdi badan ku bixisay in loo helo xarumo ay ku shaqeeyaan maxkamadaha. Tanina ay ka mid tahay miradhalkii dadaalkaas. Waxaan markaa halka baaq uga jeedinayaa dhammaan dadka degan dhulkii iyo maguurtadii dowladdii Soomaaliya ay dhaxal ahaan uga tagtay inay ku talagalaan inay imanayso maalin la bannayn doono oo lala xisaabtami doono, inaysan markaa hanti iska girin, inaysan waqti badan isaga lumin intay manaaficadsan kareen waa manaaficadsadeen, inay ku talagalaan danta guud iyo hantida qaranka ummadda u dhaxaysa sidii loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo dadkii iyo shacabkii deegaanka ay ku taallay si wada jira uga faa'iidaystaan. Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.